devli sink depten lavigi şerh şe abdul hayy yak wareed uay tiridiyena o garazo afarkum dollar yak wareed uay wi ilahi un gantan so giliwa شيخ أبوزوم ما شاء الله تبارك الله إن شاء الله سيدنا الكريم أنا أمي يا رب بعدين أمي يا رب سيدنا أمي يا رب دينتي أنا سيدنا guddi ku kooban dhowr xubnood iyo geega beesa tabaruucada oo lan ka tirgar dhismo jid kumida jidadka degmada kaxda ku wareejiyey sheekh abdul xayi oo culimada soomaaliyeed kumida walana uu guddoomiyaha ee guddiga dhisaha jidkaasi afar kun oo dollar ka amerikanka ah oo leh ka aruuriya dadka jidan koonfur galbeed ee degan kaxda iyo guddigan rasmi ah ku wareejiyey iyo kun sheegan iyo in taa wajiga koobaad ee beesidii wareejiyeen qaar ku tirsan xubno guddiga iyo kol hor oo ku duwan bees wareejinta iyo suubiyan ay la hadalooye dadka walaal yooqayn oo wal isku qaadnay beesis ku aruuriyay kheer alaasiyo oo wal sadaqaysadeen may si sheegane sadaqadii inii la yaal suuqa gaantiisanka dhiine ee tuug gaantiisanka dhiine culumaadi liinka tala gala gaantiya inii ki dhiibo hayno iyo siin ogeysiyo hayno dadka oo ha ku jeedno waddada qaybta degan waxda abaadir qaybta laamiga maraw oo kaxda ku mid ah labaad koowaad meel walba dadkii deganaayeen oo qarashkas ku qaadne qarashkiin ilaahay meelisiin ka tala gale yaa ka boo hayaan sadaqadii isiga dhiibtay lamba aaday aw ka ariri ki jiraan ku ku bahaayaan hoobag niyeysito barnaamijka oo aan u fadhin halkan oo gudiga aanahay soo dhalha iyo sheekh Cali sheekh Hassan intaba aan u fadhin maanta inaan qaybtii aan ka qayb qaadanay oo aan wareejino taasan u fadhina hadalkani waa la dhameeyay maraba hadal kale inaan ku dheeraad ma rabo intaas raba ka soo gabgabey asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hada geek may baan soo koonay madiunaana digal imrafla may baa rasmigi oo may baa degmada ka hada qaybti uu ka aadnaayti kadib degmada ka hada weynta may baa qaybti uu deganaayna hada uu ka aadnaayti oo beesadan qarashay aruuriyo uu qabilsanayni phase 1 yamay buu hakiga baasadii haytiya wariijihiin faana farmako qodan araan may buu aha ismi wali dareer may buu ahaan bilaaway insha Allahu illa may buu aha ka dhamaada soo may buu aha degmadan ka dhamaada soo oo ka dhamaada may buu aha laamigan may buu mar walba garab surugna inii manaawna wal al wali buuna may buu tabartaan insha Allahu garab surugna Sheekh Abdul Hayy oo sanad dhanshay aan ka dambeyntii kama hadnay beesadaasi la ku wareejiyay waana lan ka tirgelin dhismo laamo muhiim ah ee shacabka Soomaaliyeed. Ajdal Hayeedan ma san toortana baraar u jeeda khair Alla kasi degmadaas ka xada oo dadka adag kamid ah toodiyaal kamid ayin malkoole degmadaw dhulka Soomaaliyeed Soomaali meel ka isla deganta soonan ka tala galnimay waa sidaas adan fahamti lan fahmo yaani dadka ehelka hay beesiisan ha qaadeen meel ever madheena meel shaki jar madheena an in sheenteen an nisiin kul wareegi ilaahay khair alla sinkasi sidii sinka tala galeen oo dadkaasna aan niisadeen iyo wadadaas insha Allah la aan la ka dhisee khair alla sinsi shaacalnis us sheego tanti koowaad yani bilaaw faylo insha Allah bidaayatu khair ya leeray khair ilaahay ninka bilaawa dhamaatirkan wal sinku suge inta dad si dhibteen wal sinku qaade inta sinka dhimagna may waa aha isna hadana reedagna qadaasan dadka ma diya aragaan inay hooliyo qiib ka ayin oo beesidii iyo aruuriyeen gudigi toos linki jeeyahay waana dadkii shoolay ka qaadahay dadkii shoolay lin jeeyahay ma malaa inay aadun fahmi doonaan in meelun qof balanka lahayn khayrka wal istusee linki dadan sheega khayrka kan dhiibi ii kan sheega ajirko islaan ilaahay oo rasuul markay yar nabiga maxay sallallahu alayhi wasallam addaalu al khayr ka fa'ili khayr linki dadku tusi soo suubiya lamidata gudigin khayrada tusiidan waqtigina horteen khayrka saka shaqaysan ilaahay isina muraadkin sahel xubno gudugan iyo qorshahaan wajil lamaad oo beesa ururin isla markaasna waqtiyada aan ku dhowaa satan la tooyaan wareejidoonan maxamed nuur faransa hortel karladi muqdisho